soo dhawaada Daif Pediatric and Dental Clinic dhakhtarka daaweynta xanuunada caruurta iyo ilkaha waxaad ka helaysaa adeegada caafimaad oo dhameystiran ugu horeyn waxa halkaas kuugu diyaara Dr. Garad oo ku takhasusay daaweynta xanuunada ku dhaca caruurta iyo daaweynta dadka qaba xanuunka macaanka Daif Pediatric and Dental Clinic dhakhtarka daaweynta xanuunada caruurta iyo ilkaha waxaa sidoo kale kuugu diyaara Dr. Nuruddin Garad oo isna ku takhasusay xanuunada ku dhaca caruurta oo aad gelinka dambe heli karto Daif Pediatric and Dental Clinic waxaa kuugu diyaara Sheybaar casri ah waxaana ka howlgala shaqaale xirfad u leh Sheybaarka waxaa isna kuugu diyaara dhaqtarkii ilkaha oo ku qaban doona adeegyadan caafimaad saarista ilkaha buuxinta ilkaha gelinta ilkaha meeridda ilkaha qurxinta ilkaha dabarka ilkaha xididilka ilkaha iyo koortaga suuska gala ilkaha qaybta farmasigana waxaad ka helaysaa daawooyin tayo leh oo casri ah Daif Pediatric and Dental Clinic qaybtani waxay ku taalaa agagaarka iskuulka Total ama wadada kulli xataa masjidka xaafada Jamiica weyn qaybta kalena waxay ku taalaa suuqa hoose ee Hargeysa hadaba waxaad kala soo xiriiri kartaa telefoonada shaashadda kaaga muuqda